Cabduqaadir boos oo idin leh habeen wanaagsan. Galabta hore aan rabay inaan live soo galo oo aan fikirro isla wadaagno oo aan wax badan isla qaraxaysano, aniga kuma badnin liveka, laakiin waxaa fiican maadaama meeshan ay tahay social media. Saaxiibkay Fuad horto ayaa mahadsan oo isnagana kamerada qayb libaaxa naga siiyey. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina casuumaadiina ila in lasoo fariisto lagu daawado iyada laftirkeeda waa casuumaad, maadaama fahmaba, maadaama anoo kalis idinkugu imaada markay casuunteen canjeere daafi iyo adduun isiseen iyo sii soomaalida kulli iyo tii etoobiyaanka iyo tii kayatiga nimay horta waa maadsan tihiin. Hal arinaan usoo galay laakiin qodob dambe igu soo dhacay golaha wasiirada inaan weli la magacaabin riisankay ku dhacdeen rabaa inaan wax yar ka faalloodo. Midda labaad iyana waxay tahay sababta xidigaha geeska hooshooda usoo noqnoqotay. Labadaas arrinaan rabaa inaan ka dhawaajiyo, deetana aan jaw idin dhaho. Berina isniin waaye Monday waa war jaamacadda beri muha cali uma goynaye haddii lasinka joogaa. Waxaa idin leeyahay nimayahow golaha wasiirada sababta loogu dhawaaqi leeyahay ra-iisul wasaaraha wuxuu jiraa 30 ayaa la rabaa horta inuu kusoo magacaabo golaha wasiirada. Maanta 20 ayuu sii marayaa, wax u hagaagana ma jiraan. Hal midna waxaan rabaa inaan u sheego taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Aniga madaxweyne Farmaajo ma necbi, waa madaxweynahayga waay. Ma jiro qof Farmaajo nacab ma jiro, laakiin waxaa idiin sheegaa waxaa Farmaajo Farmaajo lifekeega intu ku socda miya Farmaajo waxaa dadka fiiri waxaa bilaabatay Soomaaliya hadda intii daawanaya 300 ku dhow yihiin just 4 minutes nama dhamma. Waxaan jeclaan lahaa fikirkan inaad hadhow la wadaagi doontaan markaa videogan ka baxo. Hal talo nin run sheegay waxa waaye meelo badan oo damqiyey, meelo badan uu taabtay. Aniga runta inaan idiin sheegaan rabaa Soomaalida oo Farmaajo markii la doortay israacday, hadda waxaa ka dhex bilowday colaad ii muuqata laakiin badi aan idiin muuqan idinka. Colaadaas waxay ka timid qof baa Farmaajo dhaliilaya, qof baa Farmaajo aragtidiisa aragti ka duwan la imaanaya, waa la cayna hore lay galaa kafeega anoo isku fadhiyo aan leeyahay Xasan Cali Kheyre saan waaye mata waa iska kaftan mogtahay, waa la kaftami karaa, weligeena kaftami jirnay ilaan Soomaalinimo iyo qarannimo anaga February nooma bilaabo soo ma mid murusada isa booda waa fiiri adi qabiyalistaataaya ala iskaa soo galaa, waa murusada aan ogahay inuu murusada yahay wuxuu kuleeyahy anaga fiiri Bosska adiga qabiyalistaataa miya adi asmaxay waalo haddaa Farmaajasa dhe mid bari xana wuxuu kuleeyahy Farmaajada qabiilka ma bilowda adiga ka boot filikan waa gubanaa qofku waa gubanaa marka qabiil maba idinka dhammaan idinka komito waa ku istaagay hodan komito haweenka hogaanka haweenka Finland waa ku istaagay
كوميت وا مغلسا دبعا نرفيل انا تاي حدي حدي قف مريحانا اسو كل فدي اترا فرماجا سان او كوغو سو هوفايبا ميلا قبيل امالي والله بالله تالله انا اوغ انا او هلين وا عافمات قبطا انا اوغ انا او هلاي وا ديمن كرتا دقيقه ولبا ان عداله ان كل هذو لكن عداله سمتايمز اذا ما قنعسيدك حدي فرماجو واخ لاغ شيغ مريحانا وكسو هروفين حديف حسن علي غير واحد لا شيء مرصود الدولانة كوي ماناي مركز حكولي قبيلستات أنا ما قبيلستا مزدت كأنا قبيلستي أنا فرماجو ودني واي وحي كركسو الدجا ماها نبي نبي محمد عليه الصلاة والسلام حدي قال له وحكي شيء جان فير قال له النبي محمد ياك غير بدر حدي قال له وحكي شيء جان نبي محمد إسلام كحتى ولي يسجر قال له هلا لو بس عجري عاي دجال كمان أنا جري عاي النبي محمد وقت يقول نولا حتى فرماجة دي لا تابتو بو ولا سوى ده هذا قرن نمار من الولي شلي نكلي را داير عالسو عنيق وقتهين صاحب فوق ماهين وحي نطلح مروا وقتهين انك استوحد غوشس كسو قبو قبو دي لكن نكا داد عران سنتهين ودقات اللي كده حيو معنية ده ماها انا مروا بكسو هورجيز وحاكو لما تسقيم هذا داير عالسو حاصل شيخ وشلع عنجري نرى بينا هذا قف كهلا كل هذا لكن رونتا كهلا داري على سوشيال مركو فرماج عنج عيسى شق عنجري محل هو أبقى وعرون كران قبيلك أبقى له حصل شق كدش وعرون كران وأبقى له واي يجا أما وتغيير كران داري أما وح كعرون كران ده تسد وقت ما تقص لكن مريحان مرصدين حناق جرن مركز يوم إذا عدا يعني مركز ما حناق جرن يجا لكن ما تو حناق ويان how can we say قبيلة ده ما هذا مرك أنا ما بعرف إنه شيء سيدك مالله أنا فرماجة مديدني مدحويني هيغا واي وريو كاتيكين مدحويني هيغا واي لكن هبين هبين أنا وذاقنو رنتا ولا أنا كنا رنتا أنا وذاقنو أما يقولنا أما يقول جعلاو أنا يقول رن إنا عدكو حد قدبو إنا قلقو حد قدبو ديار أمي قف يقلقاس ديار أمي وحاس إلي الشيغا قبيل مطلع معنى أنا غاني سيدي الدفاع بروري لابا بيل كورمار فوضة دان قلدنين من هين داد البحي أما ودني نقضي أو موادنين نقضي وعالم بلوغ لئي ماذا من هين أنا جا ساعة وليغين أهان سومالي شام بقول أو سنكور در إي هوي دارت شيك جرين وفرعين شام بقول أو أو ياساس أهان وأهالينا إلهي حقيسة لأسكو بدري كرنا ما داما مركزاستا حالك وحاقية بيو عوض إنهان إذا اللو ذا قجع الله دار هذا وحاق أتقي صد من أمر الصداع بيري تاسك صوت القصص انت ان ادمبا حلفدها ودمدان كدع يورب وريز الوزاره قير كل مرسل سو ابابلو تقبيل كود قبيل عيب ما هذا سو ابابلان عيب ما وويل كود واي لكن وين الله ريان ذلك فيرت فريحان فرماج ايغا ابابلو حلفد ولبو اسمار بالله شلون ابقى اساسا حصل شيء سو دو اسرائيل عبد القاسم هبر قدر سو دو اسرائيل اديك ما مرك انا ما انت ابقى اكزامبل أو حصل شيء صوت وين أي أو وجود الدلال الشقي بلاي وهرايو ما كنا يكره هذه قبيلة استطاع وإماويس قفا وعو على حصل شيء خلف ديسو إماويسي سو هذه قبيلة استرس استياطة أنا بقبيلة شقنا قبلوا يا قبيلة استني ما ب لكن اسكو متجند زما صدنا أو مرصدا ولا له أو صاحبنا ونها ودنا كانوا قبيلة أنا أي خلاهن أيان ما المشى أنا كو أركي أو كفي عباية واش كاسنا دوك أرجع لمرشد أي شيء أنا فرعي ما بقول كمان بأي اللي أنتوا تاني taageerada reesal wasaaranimo waan ka hadlay murusade waana xaqiijiyay waana taageere ankastoo aan shakhsi Soomaaliye waxba bedeli karin hadana calooshayda waa u furantahay walaalahay murusade waa taageer aniga hadana waxaan ku dhahay warniyo saddex nin aad tihiin nin bas uu ka shaqeeyaa nin boosto ka shaqeeyaa nin taksi uu iska wataan isku waxa isku kiinkeen markaas ay dhahayn hadda maya dhalinyarada Soomaaliyeed qarnay u baahan yihiin inay helaan ولكن ماركين انتي وعبد الرشيد عرش مارك جوغي رسم صار اي انتي ويولك جوغي مركا شقا قبيله اسك صوت وا اسك عادي هان يا هادين نكون كران ها واسك نورمال دي واسك نورمال اي ما لكن اديغا وها هيسيد كوغما عاينا اي انا هدا فكر ديبت هاي عبرنن هاي هاي عبرنن اسك هذا انا اهلا ولا لا انا هاي اسك راحسن وها سو هرتي فرماجو قولها وزيرة ده وقول دقائق اللقيها متقانا مدحوينها إيريز الوزارة قولها وها قلدن شحد الوصول قلقرونك أرنتان سعاد أمشيقا يو
dadka sports ka yaqaano ayaa fahmi kara raali ahaada dumarkii caruurta dhalinyarada markaan hal daqiiqo la siiyo ayaga waxaan fahmayaa waxaa qaldamay shaxdi farmaajo uu ku soo galay garoonka marka ciyaartooda si local asia la yahay ayaa xidigaha garoonka soo galayo si ay u kala dheelaan ayaa lagu macalinka ku wareersan ya way fatiro maleenaano shaxdi marka waa qaldantaa way isqabsalaadaano shaxdi hore haddee ahaan lahayd si easya garoonka soomaaliya waxay ciyaartaa shax weerar afar laba ciyaartaa soomaaliya hadda saddexay ka bilaabata marka waxbaa qaldanaayo marka intii wax la saxay waqtiga qaadan kartaa am sure dad badan inay fahmeen taas kuma dheeraanayo waa arrin siyaasadeed oo sarbeeba anigu caac ma dhaho dadna kuma had gudbo laakiin haddaan wax sheegaa in sarbeeb maldahana wax u sheegaa sports badan dad daawado oo manchester arsenal inkastoo winger out ku leeyahy marka laga badiyo ayaga way fahmi karaan kuwaas oo aad fahmi fatuusu taageera taasaa kasoo gudbeynaa arrintan farmaajo iyo xasan cali keer waa usoo laabanaya golaha wasiirada iyo hebelo waa soo laabanaya ii dhig xidigaha geeska soo hara caawa aniga ha igu nicin aniga somalilan dadka la dhaho weligee ma iga maqasha somalilan waa dowlad ictiraaf u qalanta babbbbba ma aha aniga waxaan hadda cawada kuu qiraa aniga waxaa ahay shaqsi aniga waa fikirkeyga fikir haweeye iyo fikir koonfureed toona ma aha aniga fikirkeyga wuxuu yahay waxaan aqaanaa ummad walba oo wax samaysatay inaan ku ixtiraamo aragtidooda haddee cawada xawaadla dhahaan hiiraan waa goosanaynaa example ma dhihi kar maxaad u goosanay holan an hiiraan wakeertaa waa dowlad maxaa u goosanay ma dhahay laakiin waxaan leeyahay waxaan qabo waa gooni laakiin waa inaan ku ixtiraamo aragtidooda soomaalina intaasaa ka maqan soomaali waxaa ka maqan qof haduuna waxaasaa noqonaa afka laga gala dagaal qabiilistanta qabobobaba ma aha soomaalilan waa deegaan ka badan saddex gobol in ka badan wixii gadaal laga sharciyey wixii hore laga sharciyeyba adigu waa saddex gobol in ku dhow hadday dhahaan waa goosanaynaa arrinta soomaaliya ictiraafkeeda kama hadlooyo waxbaa u gol leeyaa inaan hoos usoo daadego oo dad badan wax ka qanciyo soomaalilan marka arrinteeda waxaan rabaa waa dad intaasoo milyan oo qof fikirkooda ku ixtiraamaa maadaama ay jecel yihiin iyaga inay goostaan waa ku ixtiraamaa maane fikirkooda ma raacsani anis qaran soomaaliyeed oo mid ah oo duulo oo cadow iska dhiciya jecla markasta haddii marka aan jajabno anaga waxba iskama dhicin karno laakiin soomaalilan waxay adinka reer koofur waxaa idinka hoos baxsan dadkaas ixtiraama fikirkooda dhegaysta ixtiraama iyaga siday idin ixtiraamaan idin dhegaystaan laakiin haddaad tiraa soomaalilan qabiil waa isaaq waa go-aayan baqbaqbaqbaq adi see beri inaa ula heshiisan rabtaa marka dadku waaba caynaysaa idinkama aqli badni xigmada habarteed iyo aqoonta iskaba daa laakiin fikirka ayaa muhiim ah isaaq iyo samaroon dhulbahaanta haafkiis nabad iyo waxaasiisiin sharaf cadaalad ula dhaqma ayagaa go-aanka xataa waa iska bedeli karaan qofka markaasa sabatid maarag oo nays nuujisid go-aanku iska bedeli karaa haddaad aadin laakiin isaaq iyo samaroona qabiila goosanaa miya wallaahi weligood kuusoo laaban maayan buub buunka aakhira dhacayle ayado oo la kala go-se aniga haddii la ii dira anaa koonfurta ka socda somalilan laba jid musri iyo jid gaalmida ka kelinaa wallah anoo og inay dad jiran yihiin anoo og qiyaamkooda mansabkooda darajadooda waxa ay galaan iyo waxay gulaan og ah u tegi lahaa dhihi lahaa warnimayoo dad noolaa tihiin beace and stability a samaysteen war dad karaamo laa tihiin war intaan inta lagu dhimanayay waa isnabadeyseen dhiig idinkama bixin waxbaa mudan tihiine haddaan walaalowna ka warrama hor dadka waa la ammaanaa runtaa waxay sameeyaan dadka waa loo sheegaa aniga markaa imtixaanka iskuulka galo macalinkii idhaho niyahu dhibcahanaa keensatay markuu ii raacay niyo arday dadaal badana tahay maadadeeda aada u qiimaysaa saaxiib allah laakiin dhibcakiidi haddii la siiyo waxba ma qofka waa loo sheegaa dadaalkiisa waa lagu qiimeeyaa waa lagu sharfaa wallaahi oo billaahi soomaaliya dad walaala nahay dad aan kala maarmin baan nahay ama dowlad noqo ama ha noqon laakiin waxaan kuu sheegaa qofkasta ixtiraamkiisi qodobkaa soomaalilan ictiraafkeeda waa ka hadlay waxaana u afeefanaa inaan xidigaa geeska hadla rabaa midda soomaalilan a marka derbi ka dhigtay arrinta soomaalilan weli sideedan ka ah waa dad aan walaalaha oo jeclah xidigaha geeska haddii xidigaha geeska b k iyo laabsaalax anigu b k khalad kuma arkin laakiin ninka laabsaalax la dhaho ayaan mucaaradsanahay aniga aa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 
ان لابسالح حد بقز
una fuada la ninka 8 February waa farxsan raacad nimayo in Laabsaalax wuxuu la soo istaagay meel hadaad fiiri nimcaan hilaac xamar tagay een waa la xiray nimcaan hilaac xamar u tagay waa soo xamar ku tagay la xiray argeysa hadana wuu laabayay isaaq markaa la qabtay wuxuu ku leeyahay samaran quman ma bajiraba laakiin mid aan sheega taas ka fadhiga isaaq waa saaxiibaday waay laakiin markuu tagay ninka argeysa lagu xiray haddii uu xarig wax ku qaadanayo xamar uma laabteen ninka la dhaho nimcaan hilaac commentiyadiina waa akhrin doonaa waana maasantiin iyada la aada dhiigaagu furan aniga kuma badni life inaan soo galo qiyaamigii qiimaha dhimanaya life hadduu kaa bato lifeka bato waa ciilaaj nooc min alweeli ah waa hadda ogtiya hadday kale dadka habi lagama dhigi karo ragaa iska soo baxda fiidoga sharna fiidoga sharna dagaal fiidoga hadduu ku qarciyo sheerdha hadduu ku qarcin aniga inaan ka hadlo sheerkiisa maba aha qofka asaas sheer ku dhahayo sheer laga gagabayo facebook ku arkay waxaa arkay soomaalida horta fiiri haddaan waxaa jeclaa xataa ugu sheekeeyo ayagan ay jecel yihiin ee ila qoslaan waxaa noqonaa kiniin laysku daaweeyo saasaa bukaanku taabaday dabcasana fiirsadaan dabcasan weligey ma fiirsa youtubeka ku arkal mar saliidaa laysku shubaayo bunaa laysku shubaayo sex frustration soomaalida haysta waxyaabaa qiimo lahayn ee iska dhagaystaan iska daawadaan aynu dadka yurub joogaan ugu badan laakiin aniga ma rabo inaad dabcasan iyo qaaqaan iyo waxaas noqdo amada qof kale oo la mid ah waxaan rabaa fikirkayga inaad la imaado waqti badan kadib iyadoo la xiisay oon hadli karo arrintan aa u soo laabta marka codobadan aan isku qasmaaha aniga b k ninkii difaacaan ahaa markii koonfur dhanka soo horjeesteen inta af soomaaliga ku hadasho ayaan u heesaa markoo dhahay anigu markaa waa ninkii idi dhahma isbaanishaa ku hadalna anaga hadalkii soomaaliga isku diideenaa idhah haddaad ka hortagtaan laakiin b k taasoo ku difaac b k anigu qalad kuma arkin laakiin ninkii la yidhaa Laabsaalax totali waa fashilaya Laabsaalax b k laakiin qofka lama maagee b k ani waxba kuma haysto dad u caraysan oo ilmo adeertay waa jiraan anigu laakiin qasamaa inaan kugula caroosanaado Laabsaalax nin saa u haysta maba ahaba xidigaha geeska kulaha hadda baan idiin caddaynayaa fiir waaba xanuunsan yahaba nin jiran bu wey soomaalilander inay yihiin war adaan goolasa taya ku dhahday adi simbaabi waa taayaa ku dhahay waxaa waalida inuu xanuunsan yaha ku leeyahay wax aan meesha oolin qofka haddoo keeno waaba jiran yahaba hay dhahno soomaalilan saan saan waaye markay siyaasa golaha wasiirada soomaalilan ha soo fariisto waa nin soomaalilan ay now inuu soomaalilander yahay xaqiisa uma diidani deegaankiisa uma diidani laakiin fannaan markaa tahay ha ka hadlin meesha ka soo jeedo ani haddaa cawadeeda dhaa kahor life anuu ku jiro anuu nin hawiya ah daa ku dhaa kahor anuu reerka waxa fura ah meesha ma taalo markaa laakiin commentiga aan arko cabdiraxmaan kaafi ama salmaan cabdulaahi ama mustafa maxamed siyaad saaxiibkii anshax oo soo qoraayo adiga yaa tahay ama yaa dhihi karaa anigu nin hawiya ah ama koofura ka soo jeeda markaasa iman kartaa laakiin xubnaha lagu kala saaraya meesha yurub geeya waa baxday wax kale kuma bixin dulmiga ku baxday yurub geeya maxay samaysay anigu xidigaha geeska wallahi waa taageersanaa welina waa taageersanaa laakiin Laabsaalax am shuwar cawadaasoo laamihiis guranaya inuu daawanayo videogan abti weligaa waa iga gadneed laakiin kuguma xukumaayo hal qalad aad samaysay nin xunaataa ku dhihi maayo waa qaldantay waxbay ka turjuntay arrintaasne calooshaada ceeb ma leh waas nadaameyn kartaa anigu waa qaldamaal waa ilaahan qaldaman keliya arrinkaas waxaad ka bixisaa raali gelin deg deg ah war waxaad ogaataa video markuu kuu soo duubo furin leh ama kuu tumo furin leh cabdihanna uu kuu hayso haddaad koonfurta iyo adduunka dhan iska soo xireerto qaar badan oo soomaalilander ah ayaa fikirka Laabsaalax aaminsanay war hoowiyow ama daarood ama digil iyo malafa dirow beelaha shanaad iyo lixaad ha ogaadaan in soomaalilan aysan isku fikrad ahayn oo annaga camal dad ummad annaga camal ah waa way ismucaaradaan way istaageeraan way isxantaan wax walba isku sameeyaan hal xukun ha ku wada ridinaha soomaalilan b k aniga qaladki shalay waa ka soo horjeeda b k waa sasaxsana laakiin aniga ninkii la yira Laabsaalax waa mucaaradsana cunsuri baa ah kuwii cunsuri waxaan meesha oolin buu ka turjumaaba ninkaani wallaahi billaah fiidugiis way daabateen qofka markaad aadaysid waxaa lagu aadaa waxaad og tahay
oo aad bari haddii golo la soo fariisto uga jawaabi kartid kelmaddiisa. Shirka waxaa ka leh nin rasta oo timo badna ah oo afhayeenka Xidigaha Geeska mano. Wuxuu dhahay hablaha kale ah Igeenyo, Hodan Cabdiraxmaan, wiilasha Nimcaan Hilaac, haddaan qaldareen qof kale waa laga saaray. Iyo yar kale oo aad magaciisa xasuusanin waa laga saaray ha ku ekaatano. Wuxuu ahaa kulan Xidigaha Geeska ay isugu yimaadeen in ay go'aan ku gaaraan. Laakiin Laabsaalax inuu meel soo istaago oo dhaho fiiriya, haddaba cidii Soomaaliland aan u malayninow Soomaaliland baa nahay. Xamar maxay u tageen? Waa ka xumaha waa xamar. Nin weyn aha mugt. Xamar waa ka xumahay waa oo la oo heeseed. Kaa ogsi firisku waa macnaha toos waa kan. Kaa ogsi firisku waxaa jidka toosan, jidka macnaha one number one jid toos ah waa. Warniyo ninkaas muxuu ku keenay anaga Soomaalilandar aan nahay? Haddaad cunsuri dhihi doontiin haddaaba idin cadeynaya cunsuriga bay dhaha. Waa ninaan weji ka lahayn fanka, waa ninaan weji ka lahayn ummad Soomaaliyeed. War waxaad kala saar Soomaalilandar waa siyaasad. Horta aan ku bara BKU nin abwaanna waa ahede. Soomaalilandar waa siyaasad, laak ummadda Soomaaliyeed kan Hargeysa degan, kan Jabuuti degan, erega horta ummadda Soomaaliya ilaahow kinigi shalaha joogo, xamar ha joogo, beedhab ha joogo, war walaalaannaha annaga ummad Soomaaliyeed annaha. Jabuuti soo dowlad maah, waa ummad Soomaaliyeed. Laakiin magaca Jabuuti doo maad waa siyaasad, waa dowlad. Haddaan maqashi siyaasad waa isku xiriin. Fanka abwaanaa tahay nin ummadda ay aaminsan yihiinaa tahay ilaa hadda qaar haba dhacaan tareenka ka dhacaane. Ha isdhaawicin walaalkay Laabsaalax, ha isdhaawicin. Weligay ma sheekaysananaadi. Laakiin hadda waa anaa afar geed sii guuraba. Cunsuri halay dhaa kulaa, war adigahay? Ayuu okay maantaa sarto, okay ma taadi? Xaalkaas waa qaldareed abu. U sheer garay haddaad Sacad Muuse tahay rasmi ay ciidan gala haddaad tahay, war jeclo. War ninkaan laygu geeyo. Yabar Yunis. Ninkaan fiidiyoga la tuso. Qaladkiisa qaad. Gob waaye qofka hadduu dembi galo lama wadacaayo. Qofka hadduu dembi galo sharafiisa wax looma dhigo. War nin abwaana tahay oon ciseeyo oo karaamale, laakiin totali maalintaas waa attaxiyaadka ku dhuusto maalintaas. Nabadeey! Ceeb male hal mar waa qaldoomi kartaa waxaan kaa suga fiidiyo raaligelin ah sababtoo ah laba mar qalad waa gasha. Waxa aad ka hadasho oo wax ka duwan mawduuca ah iyo sida aa u hadashay oo aad u xumayd haddana mawduuca waaba laga baxaaye qaabka ugu baxday aa aad u qaldan haddana taas waa usoo laabeena caawaday farmaadihii Xidigaha Geeska la ku jojogina hadda 1500 qof ay fiirsanus waxaan hubaa 1000 farmaaji waa jecesh ana igu dar 500 aa iska soo horjeeda kuwa ra-iisul wasaaraha loo diida noqdan ani farmaajo waa taageersanaa Cabduqaadir ra-iisul wasaare loo madiidin. Laakiin waxaa idin ka codsanaa markii farmaajo la caayo maxaa u caysantiin idinka? Farmaajo marka wax laga sheego waxay ilaahay cirka soo dejiyaan farmaaje yaa farmaajo marka wax laga sheego maxaa u gubatiin, maxaa u qeylisiin, maxaa hooyo loo caayaa, maxaa aabba loo caayaa? Farmaajo iyo Xasan Sheekh isku meel ee Soomaali ka taagan yihiin. Cabdiqaasin, Cabdulaahi Yuusuf, Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Samwe. Haddaad qabiil aqoonin marka Cabdiqaasin la caayo madaxweyne soo maray mansab uu dalka ku leeyahay abliis ha aflagaadeenin dheh. Laakiin Cabdulaahi Yuusuf marka la caayo ha u doodin, Sheekh Shariif ha aflagaadoonin, ama Xasan Sheekh intata caysid. Farmaajo qabiil Soomaali waxaa la yidhi dad waaweyn hadalkooda kaftan ay ku dhammaystaan Allah. Annaga marka sheekadan inaga noqonin Soomaali weyn Facebook qabiil wax ku dhammaystaan si hoose no. Ilaahay wuxuu igu ogyaa ku dhahay waxaan fahmaa markaan raba hadda inaan ogaado friendskayga qabiilkooda. Farmaajo waa fashilan yahay haddaa soo qoro kii mareexaan iyo kii murusada caadi u kala fahmaa ka waran. Wallahi billahi talaafaad wallah caadi u fahmaano kan mareexaanka wuxuu kugu soo galaa macal nasabkaagu cayna mareexaan dhan maaha mareexaan dhan maaha laakiin qaarka aaminsan qabiilka because hawiyaha abgaalka abiga qaar qabiil aaminsan dadka dhan way waa sax laakiin aan mareexaan bisa saarin baasha maya hadda mareexaan taageerta shada marke shala Xasan Sheekh marke joogtay mareexaan aniga mahallim kaliin maanta ayaga saarinta dowrada shala abgaale saarin mano kan murusadaha murusade ilaahay markaa ka boqo oo u danaanay aniga warkeyga inaan run yahay waxa idin sheegay qaar hadda laga yaabaa inay mucaaradsan yihiin oo warkeyga qalad ka fahmayaan. Have you ever seen adiga weliga ma aragtay murusade u dooday Xasan Sheekh
قار ير أو متعلمين أو دو قرنين ما كانوا عسكراف لكن حتى صغير كمرسلة حتى حسن على غير ما أنتوا ما أنت أصابك وقد بس بعدي هذه وحاسة مسا بست أو حقرتها حسن على غير ما في الشريعة مرسلة بناء وري لا يا بكس ميزان كم إسكن عاي ميزان عادي أو كيس هذا بارك فرماجة عيني فيري حتى أبقى لك عدد سوالين حسن الشيخ الله وحيس رأني أبقى لك أنكم بتيجوا صبحين قرما قبيل كوينا أنا ما بعرف شو شغله بعرف ما شو شغله قرنا رجال قرن ويا عبد الله عيسى عليك سود عنا إلا هذا قرنا هكو خلدن قرنك وحيا باقر هكو ديلن قرنك قرن وان هي قبيل كرير مجال لماذا أو لو أديك سنة حد ما ذي إلما أدي رجاله أسك صارنو قلا وزير ذني حد صبحان وحين نكون دونا قلا وزير عن حلال هنا هذا اللي شجع سببته آه مركا كله حلال ما شريف سكين إلا عبدولي قاس تلافة سودوريا أنا هبل هلايا ما قعابو أغاد هورتو أغاد أغاد مات سو ماريا فيسبوك سيستم عشادي فرماجة فيفا الاسكالات فرماجة ليجي اسكالات فرماجة والله بالله تالله ويقو معارض كرتا ويقو محافظنا كرتا لكن أنا قو حررت كوشيغا مالين أما أقلقا انتا أكوينادو أما أقوانتا انتا كبضتو أوركي أغادونتا فرماجة قولها وزيرة لما قعاوه ومدحويني وحو كلية هاي رقو كنسدي حسن علي قير رقا لوجستو على وزير إيقريك شريف سكين رقو كنسدي جواري رقو كنسدي عبدولي قاس رقو كنسدي كي هير شبيل رقو كنسدي عصب لي ماشا سيتو قولو وزير أحلال مكسو بحايا دستوري مركي لأنه دستوري حسن علي قير رئيس الوزارة دولة الفدرالك صوماليا أي حق له عركتي أهان ee ka fiirso shaahan ee magacaabis aan isaga xaq u leh laakiin faraha lagu jiro soo ma hadii faraha lagu jiro aniga maanta hirshabeel hadda ka tali oo Soomaali ka dalacay dowlad ha dowlad walba saxeed kan kaliya ma illa Cabduqaadir markii halyaldiin dowladan dowladii hore ka duwan tahay ma madaxwe markii hirshabeel ninka jooga ka hawadla ku keenay adi ma fiirin qaranimadiisa lama fiirin wadanimadiisa lama fiirin عبدولي قاس عثمان محمود أم عمر محمود كوكينا أم عيسى ريولا كلية هاي كان مقعاو عسى على غير أقول أمالا شكب والسينا دادك سياسة دا أكور قلا صاحب كنولا أرنتان كان الله في عرف أمسين واحد بدن صار إنا عندي كوسو عليش واحد أبتيوا لكن دادا أغينا جرو حسن علي قير هدي أو أسيق اللي هاي ودي حوين أوتا ليني كان هدي أو اللي هاي أركتدا أو حكوسو مقعاو ساقو وانين جنتلا aragtida iyo fikirka iyo xurriyadda ku soo magacaabay golaha wasiirada sadan bir kuma dhawaateen laakiin qabsadeed akhriya dad xamar jooga madaxtooyada jooga waca la sheekeysta buuq jira oo ku saabsan arintan iyo cid wasiirka qaadinaysa wasiirka arimaha gudaha hadii buuq ma bajir lahayn ba hadii ma oo fiir buuq ma iman laha hadii xasan cali qeyd intu meel fariisto inta CV fiican wada la sheekeysto isaga magacaaba la buuq ma laha because wuxuu magacaaba lama aqoon laakiin hadii inuu gurgurto wax ku sheegayso buuq ma jira aniga gola wasiirka arimaha gudaha isii wasiirka ganacsiga isii wasiirka buuqa jiro ragba wax wata siyaasiin ah marka xukuumad xalaal Soomaaliya kama dhalan waligeed kama dhala doontaba inta madaxweyne uu ku shaqo leeyahay golaha wasiirada in la magacaabo hadda way fahantay Soomaa ha u fiirinin qabiil waxa ka hadlaya ha u fiirinin siyaasad guud u fiirin wallahi cadaalada waa loo yaa wallahi marka saaxiibyal een arintan xukuumada u soo gala meeshan xalaal xukuumad xalaal waxa iimaan doonta raisul wasaare xasan cali qeyr ama raisul wasaare kalaba wali ma dhicin yuulka ma sameen abdulshid cali sharmaarke xukuumad uu xasan sheekh wax kala tashan ma sameen xasan cali maxamed geedi oo ogtiin abdullahi yusuf wasiir uu san wada waxba kama tiri karo ma keenin karo madaxweynaha waxa wad shaqadiisana ma waxa ila ogaatiin raba madaxweynaha shaqo kuma la gol wasiir oo la magacaabay kasta warkayga That's why halal imanis. Lakin dibka dhan baarlamaanka ka socda brother. Baarlamaanka wuxuu socdaa? Baarlamaanka wuxuu socdaa waxay tahay madaxweynaha awooda duulaya asaga soo dhisan lahayd waxaan ma ogtahay inuu raadalo daraha oo amro. Malaha maxay baarlamaanka wuxuu ku goodin hayaan in oo laga diiday loo aqbalayna haduu ku keenin qabiil ee waxay rabaan. Hadda Soomaaliya. Hal arna di sheega. Xasan Sheikh Maxamuud walaa guulaysti. Lakin darun idii sheego أنت آمني سامي مهمة. وحوش هستا سجاشن حلبان أدورت. صاحب ترمي العق إيمه.
gacan ku rimiso asaas soo sameeyay hir shabeel iyo galmudug markii la soo gelinay mesh laaluush dambe jidid ee dibta lagu keenay wasiir hebeli wasiir hebeli wasiir hebeli alaasi yuraa hadii kale markii xukuumadda la horgeeyo baarlamaanka sagaashan lama ku ridi karnaa wada waa in la qanciyo way fuudo wata ha waa in la qanciya marka xalaal ma jirto marka waye fiir dhankaasta ka fiirsha xasan sheekh wuxuu wataa in quwad sagaashan xilibaan ah oo wataa amaal umar jastow ku salaam boqorada fiilan wuxuu wataa sagaashan xilibaan wuxuu leeyahay wasiir hebeli iyo wasiir hebeli aan iga socdaan inta wararka boqolkiiba sagaashan sagaal xitaa xasan calaqa xitaa meesha geystay oo geystay farmaajo ku qasbay sagaashan xilibaan xasan sheekh awood ma laha madaxweyne ma ahan laakiin sagaashan xilibaan meesha u fariisano waxay diidan waa diidi karaan waa laga badan yahay taageere baarlamaan oo farmaajo ka badan laakiin sagaashan xilibaan diid may samayn karaan intaas ogaada waxaa jira gabdho walaalaheya oo qurbaha jooga oon siyaasad fahamsanayn ayaan rabaa inaan waxaan la wadaago rag badan oo siyaasiyiinna waa ogyihiin ma raba inaan ku dheeraado xidigaha geeska isoo haray war nimcaan hilaac south sudan oo keysaa hadoora wuxuu keysaa sweden qofku waa xornimo maxaa keenay horta ceebtan maxaa meel ugu soo heystay iyo mar waxaa maxay ay inta ka imaadeen nimankaa xidigaha geeska ay war qofkaa meeshan oo keysaa ana hadda fiirisoo koonfur miyii soo nin hawiyaa miyii burca darab bandhig ku qabsanaana calanka soomaaliland ah darab inta saarna inta inta anaa qofka xoriyadla wiilade hooyadii maayaa dhihi karta maxaa soomaalila ka doontay nimayo niman soomaali ulbaxsana eedeen xadigaa geeska dadka kasoo jeediin dad culus waaye oo soomaaliland waqooyi dad oo laga ixtiraam ilbaxnimo civilizised leh oo waaye aragnimo badan le maxaa ku dhaqmoosin idinka waa yaabana lix qof ani waa ogaya ama shuur lix qof soomaaliland uma mislayn karo uma xukumi karo laakiin waxyaabaha qaar ceeba maxaa usoo haysta maxayt siyaasad maaha lacago ka samey lana waa u ogoshaay adisaabo inuu aade maxaa u didantaa inuu xamar aado ceeb waa waxyaabaha qaar inaad erde ha sameyn lanan markuu aado u saxbine laakiin xamar maxaa anaga siyaasad ma galno saxaafiyiinta daan nahay iyo weriya fanaaniinta saxaafad shaqo kuma laha mar dhow waxaan ka baqaa saxaafi soomaalilana kama soo hadli kara muqdisho maxaa u tagtay da waa ceeb inaad er cabdimaalig muuse cordo waa iska xiraya maxkamad lama soo saarin waa ka xumaha waxaad kala qaadaa cabdimaalig shaqada sababta in la xero keentay waa ku kala aragti duwanaa ani adinka laakiin in cadaalad daro loola dhaqmo xabsiga dhexdiisa isku aragtiya kana mana ogolaa karno taas totali nin samafala caanku ama ogolaa karno nimay waa maadsantihiin waqtigiina qaaliga ah waxaan idiin sheegaa walaalayaalow aniga cabduqaadir boos ahaan waxba cuqdad ha iga qaadin anigu walaalkaa ahay adna walaalkay ama walaashay baa tahay ama waaridaa isku nahay soomaalidu waa dad walaalo ah fikirkayga ugu ixtiraam kaagana a kugu ixtiraamo muhiimadda waxay tahay inaan qof iyo qabiil toona loo gafin laakiin inaan fikir guud ka hadli karno maxay soomaalida u carootaa marka xaqiiq laga hadlo horta maxaa u caroutid idig ani haddii commenti maalinta dhan qof igu sheega waa iska fiira ka tagaa wax weyn maa qofkaa fikirkiisa waa laakiin qaar iska gubanaa soomaalida haddaad tiraa donald trump cawdasaan dad tiraa waxay ku leeyihiin roobaa ka daa hargeys wax kaleeba iskaa barnaamij kale iska stresskaba badee qaara fiiri maalintii oo doorashada socotay maxaa ka xamaas badan markii madaxweyne soomaaliya dooranay farmaajo intaanu helay xasan sheekh intaanu helay wallaahi oo billaahi ninaa wuxuu soo qoray itobori tooriyada isku geliy maxaa naga gal waxsan ag micnaha wuxuu umaleya waxaa laga arinta iyo stresska keenayno arrinta iyo tobori laga shekeya umaleyas wuu saxsiyaasi qaara waxaa iska leeda jarmalkaa jooga wuxuu kuleeyahay aniyo ukraine sanway ukraine maxaa iga qusiyaani micnaha waxaa tihiin ma wada tihiin waxa laga doodaayo qaabka u doodaayo waxaa sheegaya waa igu qabsan kartaan wallahi wax runa waay xasan cali kheyr haddaa kaadishid murusado oo saafi ah soo daadahaya commentiga marka waxay leedahay qabiila laga tegay haddaa xasan sheekh kaadishid weceesla nadiif ah kusoo caynaya farmaajada kaadish mareexaan waaf ah oo saliid la marin a ku leeyahay qabiilihiisa taade runta idin sheega waxaan qofka siyaasiga ah wax waa laga sheegi karaa laakiin qofka siyaasiga lama cay karo farmaajo waa dhaliili kara haddii la dhaliilo adiga haddaa qof ku caysid hebel maxaa u dhalayshe adiga dembiga farmaajo maaha adaa dembiga aakhiri adduu adaa dembile maxaa ugu dooday qof kale adi waa la dhaliilay fikrad kale saas maaha saas waay dhehe gaalada caddaan ka martay donald trump aa la dhalila donald trump cashuurtii dhusada looya qof weligay gaal dhahayo hebel maxaa sas u dhahday ma arkin dadkaa naga hormarsan anagoo soomaali oo yanyo iskaa waxaa leena maxay xasan sheekh ucaysa maxaa farmaajo cash muxuu ku qabtaa farmaajoadi mise waxay cer ilaa kasoo degay horta farmaajo markaa dhasheega wuuf waaba lagu soo hadaa waa yaabanaabe farmaajo haddaa caayo anay dembi ii tahay aron wana inaa farmaajo u gafo shaksiyadiisa qofnimadiisa ama qabiilkiisa laakiin dhaliil madaxweyne u yahay ammaan madaxweyne u yahay taas ogow adi haddaad tiraa laakiin babababababa waa la caayo waa la dhurulee waa la qayrsh warnimayo wax maidi sheega
aan xisaabtan aan fikirna isku dul qaadano waqtigiina wacana ay siisan oo kuma santiin taneenta barnaamij noocaana xamaasinta ka ceesane awada wax waayo waa faraxsanahay noolada cidiga geeskana si fiican wax u sheegay.